xajka waxaan uga qorsheysan hadii ilaahay ka dhigo sanadkan in hawl weyn la galo oo waa ishu qaran oo qaranku dhan baa ka dharagsan in maaragtay xajkii ay luunsadeen maxay tahay qoladii xamar joogtay ee dowladda sacuudiga ku soo siisay taana waa laga wada dharagsan yahay xukuumadda somaliland ayaa mar kale ka hadashay arrimo ku saabsan xujeydii gudan iyo waajibaadka xajka ee ka socday somaliland taasi oo khilaafo soo kala dhex galay somaliland iyo soomaaliya taasoo ay ku sababayeen in wasiiro ka tirsan soomaaliya oo aanay magacaabin in ay soo farageliyeen arrimaha xajka taasi oo ay ka raadinayeen arrimo dhaqaale wasaaradda diinta iyo waqaafta somaliland ayaa sidoo oo kale ka hadashay waqtiga la tegayo cimrada oo dowladda sacuudigu shaacisay waxaanay fariin u direen shirkadaha ka shaqeeya daabulidda xujeyda tegaya ee dhanka somaliland ee soo gudanaya cumrada waaxda xajka iyo cumrada ee wasaaradda diinta iyo waqaafta waxaanu jecel lahay dad weynaha iyaga inaan la wadaagno warbixin yaroo kooban oo ku saabsan xajkii sanadkii la weyto iyo qaabku u dhacay iyo xafiisku wuxuu qabtay iyo waxuu qorshaysan iyo iclaan insha allahu tacaala aanu bixinayno aanu u bixinayno cumradii iyo shirkaadkii cumrada ka shaqeynayay xajkii sanadkii la weyto kolley xafiis ahaan iyo wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba waa la dadaalay in la helo maxay tahay xajkii wixii aanu xaq u lahayn laakiin maca alasaf waxaa dhacay in maaragtay xajkii ay luunsadeen maxay tahay qoladii xamar joogtay ee dowladda sacuudiga soo siisay taana waa laga wada dheeragsan yahay xafiisku haddii ay noqoto muxuu sanadkaa qabtay wafdi baanu halkan ka dirnay oo wasaaraddu dirtay oo sacuudiga tagay 15 shir ka badan bay la galeen cid kastoo ay xajku khusaysay sidoo kale waxaa tegay wafdi heer qaran ah oo madaxweyne ku-xigeenku hoggaaminayo oo iyaguna saasi la-eg dadaaladooda xajka ku saabsan kala hadlay dowladda sacuudiga waxaa saasoo kale yimid dalka oo halkan inagu soo gaaray wafdi sacuudiya oo iskugu jiray ganacsado ganacsatayaal iyo infasmayaal iyo qolo xukuumadda ka socota oo iyaguna intaas in la eg dadaalkii aan loo yareysan xajka laakiin maadaama oo xajkeennii ay luunsadeen maaragtay qoladii muqdisho joogtay waxa weeye go-aankii sharikaadku qaateen ee xukuumaddu la qaadatay baa wuxuu ahaa sanadka inaan la xajaynin maadaama oo ayna suurtagal ahayn 350 qof oo keliya inay somaliland ka soo xajiyaan intaasi waa warbixin yaroo kooban oo xajka ku saabsan xajku berigii hore dhibaato kama jirin markay wadeen shirkadaha shirkadihii daala iyo juba dadka si fiican bay ugu qeybin jireen laakiin iminka maadaama uu siyaasad galay damac kaloo hunguri oo maaragtay dhuuni meeshii galay uu noqday wax maaragtay wasiirada iyo dowladda xamar joogta ay ku loltamaan oo dhaqaale laga dayo sidaa daraaddeed bay xukuumaddu qaraarka ku gaadhay iyadoo dadkeeda iyo shirkadaheeda iyo culimadeedii bay u dhan yihiin insha allahu tacaala cumradii baa bilaabmays doonta cumradu waxay bilaabmaysaa sida dowladda sacuudiga ay iclaamisay bisha muxaramba cumradu way furmaysaa waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan shirkadaha xajka iyo cumrada daneeya inay horta cumradii shirkadaha ka shaqeynayay soo diiwaangeliyaan wasaaraddii iyo waaxdii iska soo diiwaangeliyaan insha allahu tacaala markaa in annaguna aanu la shaqeyno xajka waxaa nooga qorshaysan haddii ilaahay ka dhigo sanadkan in hawl weyn la galo oo waa ishu qaran oo qaranku dhan baa ka dharagsan xukuumadduna wax weeye focuska ayay saaraysaa insha allahu tacaala wasaaradduna hawlgal weyn bay ku jirtaa sidii loo heli lahaa xaqeenna aynu xaq u leenahay inaynu cibaadadeenna gudanno dad islaama baynu nahay oo boqolkiiba boqol islaama weligoodna xaji jiray sanadkaa maanta ah iyo labadii sane ka horreeyey ee corona loo baaqday baynu xajka uga baaqanay laakiin insha allahu tacaala sanadka dambe juhuud ballaaran ayaa la gelayaa oo maxay tahay xukuumadda iyo wasaaradda iyo waaxda xajka iyo cumradu iyagoo iskaashanaya biidhni illahi tacaala sanadka dambe xaqeennii oo kaamil ah oo aan manquus ahayn baynu helaynaa xamse xayd wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa